وحمال مهي قدن بيه براها بلشدة سوماليدة سيوين وقوفا في صور لغا قاضي مقال وقري ورقيس كد أفريكان هيرال كمي دا ورباهين تا قدها دلك يتوبيا حوك تا وباهي ورقيس كان ويسكفو غيسي دولاد مرايكن كايا وحا يديغيسي وحا يكوش يغان نوحور كواب هادل كد أحمري إرقيق مرايكن كو قابل سان أفريكا وتقي مقدشو يبدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود wargeyskan ayaa maqaalka uu daabacay waxa uu ku sheegay xog ay iska fogaaysay dawladda Mareykanka oo ku saabsanayd ergiga Mareykanka ee Afrika Mike Hama oo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kala hadlay xisadda ka dhaxtaagan Itoobiya iyo Soomaaliya taas oo ka dhalatay heshiiskii is-afkaradka ahaa ee bilowgii sanadkan ay kala saxdeen Hargeysa iyo Addis Ababa waxa kale oo wargeyska maqaalkiisa lagu sheegay in Hama oo soo hadal qaaday in la ixtiraamo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee sii koraya ee u dhaxaya Itoobiya iyo Soomaaliland iyadoo la muujinayo faa'iidooyinka ka dhalan kara xidhiidhkaasi u leeyahay nabadda iyo horumarka gobolka sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa barahooda internetka soo dhigay sawirka laga qaaday maqaalka kaasoo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen balse safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa barteeda eegaysay hore loo dhin jiray Twitter waxay ku beenisay xogta ku qoran maqaalka African Herald oo ay ku sheegeen mid been abuur ah wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan hadal la sheegay inuu ka soo yeeray ergiga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika Mike Hama oo ku saabsan Soomaaliya waa been abuur ayaa lagu yiri maqaalka ka soo baxay safaaradda haddaba ergiga Mareykanka ee Afrika Hama ayaa hore u cadeeyay mowqifka Mareykanka ee ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya isagoo xilligaas ka hadlay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee bilowgii sanadkan ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda dhawaan ayay ahayd markii dawladda Turkigu ay magaalada Ankara ku casuuntay wufud kala matalaysa Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo xiisadda taagan kulamada labada dhinac ma ahayn kuwa fool ka fool ah maadaama ay dawladda Soomaaliya meel adag ka taagan tahay qadiyada la xidhiirta dhulka inkastoo gabagabadii shirka ay goobjo ka wada ahaayeen labada wafdi warmartiyeed wada jir ah kaasoo soo jeediyay dhexdhexaadiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga kulankan oo ahaa kii koowaad ayaa soo gabagabobay waxaana lagu ballamay wareeg labaad oo wadahadal ah 2 Sebtembar ee sanadkan 2024 wadahadalka ayaa si weyn loogu kala aragtay duwanaa gaar ahaan dawladda Soomaaliya oo mowqifkeedii hore ee ahaa in dawladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii safkaradka ahaa ee la gashay Soomaaliland kaasoo Soomaaliya ay ku sheegtay inuu ahaa sharci darro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlay kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dawladda Itoobiya aysan weli xal diyaar u ahayn isagoo xusay in Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba